Komishinar ku-xigeenka Komishanka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guud ahaanba albaabada loo laabay telefishinka Nabad TV xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga kadib markii uu ku kacay baahinta warar ka dhan ah bayaanka xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro. Way bishu tahay 3 bishii labaad taqamt 2014 dalkuna ku jiro amarka xaaladda degdega ah ayaa waxaa jirta oo ka howlgalahaynay annagoo cuskanayna qodobkan 5 xariijin 2014 taariikhda Itoobiya soo baxay bayaankaas ka duulayna ilaalinayna shuruucdaas iyada sidii ay u fuli lahayd dhaqangelinteedu ku jirta waxaa dhacday in TV-ga la yiraahdo Nabad TV uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhig badan ku daato sidii Oxford ka dhacday oo kale inta ka hor magaalada Jigjiga dhig badan inuu ku daato khasaare ka dhaco qoomiyadii afka la isu geliyo burbur iyo horumarka lagu jiro maartay in burbur loo horseedo fawda ay ka kacdo meesha nidaam aragti ka duwan tamaanta ummadanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen waxaan go'aansanay haddaan nahay booliska deegaanka Soomaalida tallaabo sharciga waafaqsan inaanu ka qaadno xaruntooda ay ku lahaayeen magaalada Jigjigana albaabada saacada laga bilaabo aanu xidhnay cidii falka ku dhaqaaqdayna sharciga aanu keenay doon haddii aan leedno sababtoo marxaladda aan ku jiro ee dalka amnigiisa aan ku sugayno iyo bayaanada soo baxay dhaqangelintoodii nidaam caqabada oo fashilinaya weeye dadana wato oo aan fahansanayn ujeedadooda waxay soo abaabuleen maadaama ay tahay qoomiyada Itoobiya sidayna u wada noolaadeen ee dadka faraha la soo gelinayo xinjir ay wadaadan lahayd qurina ugu bixi lahayd hantina ugu burbur lahayd fodana wadanka looga dhigi lahaa barnaamij abaabuleen maadaama aanu ka aragnay meeshii tallaabadaas iyada ayaan qaadanay saacada laga bilaabo annagu boolis baan nahay fal kastoo dhacaya boolisku marti uma aha milkiilu ka yahay inuu tallaabadeeda qaato hay'adda sarreynta sharciga ilaalisa ee koobaadee loo wakiishay mas-uuliyaddeedana li waa boolis maadaama aanu nahay tallaabadaas aan qaadanayna awoodna waan nooleenahay inaan qadno fal kastoo dhacayo faldambeeda inaan ka tallaabo qaadano sharcigaan noo fasaxo noo xalaalaynayo annagu shirkado dad heshiis kula galay ma aanu macaamiil oo yani maaragtay dad kusoo dhaweyso oo waxyaabo heshiisya noocaas la qaad annagu adeeg bixiyaal sharci baanu nahay sharciga iyo horumarka iyo wixii nidaamka amniga ku saabsan bulshada waa madax bannaan tahay intii fasax u qaatay waxay fasax u qaatay inuu ku sugnaato dawgeedii yaa loo baahan yahay dawgii marka uu ka baxo kaas baa loo tagaa oo laga tallaabo qaadanaya wixii loo siiyey fasaxa ee ruqsadda uu qaatay ay kaga shaqaynayeen ku xalaashadeen ee loogu ogolaaday ayay jebiyeen maadaama ay jebiyeen fawdo ummad afka la isu geliyo jigjigadee ninkii joogayna wuu joogay Oxford kan joogina warkeedu ka dharagsan yahay noocyo kale tayna dhacdo weeye tarmika lagu talagalay abaabulka noocaasa falalkaasu falal markaa fursadu siinaya in la sii daawado oo meelo kale loogala soo wareegto oo waan loo dhaxgalay ma jirayso waa talaabo booliska maxaa ka dhaxeeya araga falkii oo gacanta lagu jiro markuu arko inuu ka tallaabo qaato sharciga uu dhaweeyo fal khatar weeyaan falkan qaran dilis mustaqbal madaydu haleynaya nidaamkii jiray system oo dhan buu cawaraya arrin fashilaada weeyaan waa lid afkaarta nooca meel ka soo baxday iyo cidda lagu hogaaminayna ma garanayno ummadanadu waxay filaysaa waxaan weeyaan magaalada Jigjiga inta mikrafoon dad noocaas oo sii diyaarsaday inuu afkaar noocaas ka soo jeediyo afan dambiyeed dhibaato noocaas oo dhacdana inta aan dhicin aan sii qabano ka hortagno waa waajibaadka xilka naga saaran ummadda iyo dalka iyo sharciga sareyntiisa oo ilaalin qaladka awooya wax miidyada saaran weeyaan maanta oo cid walba adiga laftigaaga daqiiqada kadib ogaan karahay mobilkaaga taad furto waa fal qaran diris qoomiyada kaleeto oo Soomaalida la nool inay nololaan see lay noogula dhex noolaadaan Jigjiga ummad kaleeto oo ummadeena ahayn ay ugu noolata uga shaqaystaa dalku waa dal Itoobiya ahaan xuquuqaha iyo kilku isaga dantiisa ujeedadiisa maadi isaga nidaam isku ego siyaasadeed buu leeyahay in yaroo dad fikrado noocaas weydiiyay ma aha wuxuu dowladda jahadeedii iyo qaabkii shacabka ku noolaan lahaa uu tilmaamayo
soomaaliduna iyada go-aankeeda iyo taladeedu ay u taallaa cid walba oo dhan oo khalqan gelinaysa oo cad qurmay oo aan loo baahnayn kusoo dhex tuurtaay nidaamkii nolosheenna wax loo baahanaya ma aha wax loo baahan yahay maaha loo dulqaadanayana ma aha marka waxyaabaha ay iminka ka duulayeen iminka ummadda aan ka arkayo meesha waxay ahayd ummadihii kale deegaanadii kale wax dhexmari karaa ma jiro soomaali kuma dukaana kama furkan innaga saa lama dhexmaro meesha uu tegey kasoo arkay Ethiopia ilaa Addis Ababa dadka maanta daadsana ilaa iyo meel walba dhan iminka ganacsigooda ilaa Naazreed wataay ee aan kala soconayn ganacsigoodii si ballaaran wataay waa Soomaali baa ugu badan oo xagga ganacsiga maadaama ugu dheereeyaan dee magaalooyin dhan oo iminka magaalada Addis Ababa Boole Mikael iyo Maganaanya iyo dhulkaas oo dhan dadka ku badani waa Soomaali markaati xataa kuleyso waayo inta Soomaali wax yeeshay adiyad ummadda Soomaaliyeed loo aaso oo miilooyin la qarxiyo oo dhagar ah weeyaan oo ummadda waxaan jirno khiyaali ah lagu dhalaabaamiyo weeyaan oo loo kicinayo kicin shucuurta ummadda si loo kiciyo weeyaan dad wax weyn taas waa mid xaaraana falkaas taas ka mid marka arrimahaas ay kicinta ku jireen